iyadoo la umaan karo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo safray dalka Turkiga ayaa waxaa hadda la sheegayaa in madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay kala seexdeen heshiisyo horle oo salka ku haya horumarinta iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Sida warbixintaasi noogu soo koobaya wariyahayaga Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wafdi uu hogaaminayay oo golo wasiiro ay qayb ka ahaayeen ayaa gaaray dalka turkiga waxaana halkaasi ay ka heleen soo dhoweyn kadibna madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ee la socday waxay heshiisyo la galeen madaxda dalka turkiga iyaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya horumarinta iyo maalgashi dowladda turkiga ay ku samaysan doonto dalka soomaaliya waxaana heshiisyadaasi soomaaliya u saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya yuusuf garaad waxaana la filayaa in heshiisyada turkiga iyo soomaaliya ay wada saxiixdeen ay wax weyn ka bedeli doonto arrimaha horumarinta soomaaliya iyadoo dowladda turkigana ay soomaaliya cilaaqaad fiican la lahayd tan iyo wixii ka dambeeyay markii talada dalka loo dhiibay madaxweynihii waqtigiisu idlaaday xasan sheekh maxamuud waxaadna moodaa in soomaaliya iyo turkiya xilligani uu ka sii wanaagsanaanayo wada shaqaynta labadooda dhinac madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayay qayb ka tahay ballanqaadyadiisii ku aadanaa wax ka qabashada xiriirka arrimaha dibadda iyo sidii loo adkayn lahaa wadamada soomaaliya maalgashiga ku samaysan doona ee ka shaqeeya arrimaha soomaaliya cabdishakuur shaasha africa cable tv jowhar